horta sheekadan kala maana marki aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midi midaysay maahino si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar janaalkan war waxaa la yidhi kelmadihii ka soo yeeray shalay madaxda reer kenya kaxaysiga safiirkiiyo didkiiyo keenna soo eriga kala goynta xiriir dawligii saacadaha kooban kama kuma samaynina qorshuhu waa ka siiya maage keligeedna maahana cid baa dulun ku kaalmayni karti uma lahaan jirin colkay noo karkariyeene kanaaciyo kadaan weelisoo kaayan baa jira ana may dheega jiray dhuubay dheeray dhalaalsanay algo dhaara tili anina koodo dhalay waa dheega jiray horta dhaaray waan wal noora dhalo haye reed ma intaas in dheer lanki hura huro hoogda asalo yallari una lay ma kan dayllo in ma kaanyo hoogdiisa asalo do haye war aadan saaqo wana kuma fahmayna ma kan yala safat war waxaan idinidi ayatay ka dhashaada arlidi ummadaada ha ku aamini ruuxe ka ilaali dhankaaga ilaama ku dhashaaqmiye war farmaajo waa lagu aaminay haduu ilaalinayo hadii kale taba war waan tikan iyo taba wacaye anagu haddan Soomaaliland nahay aad baan u faraxsanahay war maamul goboleedyada ma ku soo biirteen war anagu qaran baan nahay fanta ku dishay laga fariisanayo maanta aad waxaan maqlay madaxweynahayaga imuu soo biixay Cabdi Xildiid inuu Abi Axmed uu casuumay madaxweyne farmaajana amar la siiyo leeyahay waa in degdeg wad ugu timaada marka waxaan halka ka filayaa inuu Abi Axmed uu amar siyo farmaajo ilaada ehtiraaf siya horan waxa loo yiri dooli bod bod kisa mukulal khana geetway war qowdana war ma heeside kulankaas bataatan buu beenoobay madaxweyne farmaajana ad isaga ma yaa la yiri muusana isaga qashay inoo qoysta laga rabaa kaligiis waradeer war ma heeside waqooyi hilaa aku tagasi shalay xoolihi dad yeeshe war allah ka caafiyo taasi dadkan iyaga xoolaha xaqi xooli dad ka yeeshe xoolo xoolo la miya jira ee baago dadkaanu inay xoolo ilaahay yihiin barigay ii xaqiiqowda salaawaatii la iraqaadka kenya halays ka dhaafe saaka waaba lagu quraacday warri qaas ku soo kalaa waxa la ilaahay dhafur isbinahiina uu ku heega aryaadhaha wali xoolanimadii aad la soo indhacadihiina i dhagansada oo qaadkan hala quuban dahne qof walba maanta qayisha qaadkan hala quuban dahne qof walba maanta qayisha war macallinka anigu wuxuu yiri waxba qoloba caadeysataa tan iyo qaabiil oo dawliyad buu inaga qaad ku nooyahay qastigay maraysiya hadii qodihi loo diido waxay kugu qasbaysaa naftani waa qamriga laace bal qasaaraha haday barja qabar ka joogay barja ku kale kan qod awliyad baa ina qashankan halays ka dhaaf warnimada sheekh mustafa haruun wuxuu yiri qaadka hadii ganacsatada keenta ay joojiso hada dad yar baa ka ganacsade markaas dad badan baa keenayo waa soo badanaya wuxuu ku joogsan kara in dadka cunaahi joojiyaan oo markii la keeno cid kada ta la waayo haddana waxa ay muuqata ganacsatada qaadku markay dhaheen waa joojinaynaa shalay kuwa cusub inay maanta keeneen marka waxaa looga nabadgeli karaa baalkan talada sheekh mustafa in la qaato dadka qaadka cunaahi iska dhaafaan oo aanay gadanba war waxaa la yidhi nimcoolayda xoolaha ah iyo ninan xishoonaynin nuurow naqnuuceen iyo naylaha cuna xoolaha hanabin qaad ma cunaan naxtin allah ku gelshe anaa dameer inyo u soo dhigayo ka dhaarta haraatiri ugu dhifa wax dameer ka xishooday inaan daanka la taago waa dameer xumada ayaana waan iska dayn abdimahada waxaad ilowda inta asaan ku soo koobayaa yacnaan sii badin anqaanqaanqaadi war soomaali haddaan nahay gaar ahaan dadka muqdisho ku nool maalin kasta geeri xanuun badan baa dhex taaganna adigu awalba geeri lagu farxaad arki jirtay war geeridu waa kale xanuun badan tahay maanta wiil dhallinyaraa oo mar dhow jaamacad ka soo qalin jabiyey oo laga dhigay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka ayay maanta ciyaal bastoolada wataa ku dhex dileen baabuurkiisa sanad ka horna hooyadiis ayay sidaasoo kale ilmo bastoolada wataa dileen marka maxaa cabdiraxmaan allah u naxariiste dalkan qof wax garta iyo qof wax bartay looma ogola waraa tacliimaka sheekooyda lan soorlaysa faylankaryow la aragi yo andii lagu gooyi loor laakashuya binaangalaaka gemi la goori walaalow dadkan xaal laga rabaa warniyow idinka oo dhani ma dil baa ku wada xukumantiin wargeegani warsiin haya oo dhegan al sayid sheekh ahmed madobe may baa eray jiray awowgooda lugu kolaba dawladan hadalkeeda kuma jirno
مرارتي درس كلا دو ماي لاراي فرير جي هدي كين يالا ولا اي درس اي وال حماري حتى مر دو ماي بان سيد دو ني امد مدو رئيس الوزراء غير ماي لو فدا انه ال ما كو ين هكا دو واي ور الله ور كي غير ارون انه صحيح واي ارا حدي كلا كل دو ريد امد مدو لامي تو نغد دونا اما نبدي نو لا كا درس مي مسملي او شريف مريم مري دياري هرا ابن ما كوري وسينري سو غانتن هيت ياو وريادي احمد مذهب شلاي دي شيغي وا رمودي احمد مذهب انا و يري اني يا كان يا حرير كان اجوجين كرتا ما جرتو وريا ويل برييد ياك جرتا وركاده شيغاس السيد احمد مذهب ما ارنب ارياده مدحوينه وار خيلاد عصبو كيناي بارلمان كنا ايان تنبوقي ودان مركاي دهان وا شريدنا غولي وسيرد ودمان خيل دبانه اسغو ييرا ايه اسو شر كلي او قبطا ايه خيل دبانادنا سداسا كورم كوري kubas beela asay shibis ka dhahan waar runtiis way lanki ho koodo hunsula lugu jibiye walere oran waxa loo yiri luq luq maro laasima la inglis imaha warraga tago xasmeena war jiraaba akaro imaha hay ahad war raisul wasaare khayr wuxuu amar ka sii waa golihiisa wasiirada wuxuuna yiri wasaarada heshiis caalami ah gali karta ma jirto amar laan shaqaan loo fasixin wasiirki qabta isaga ayaa ka jawaabi doona hukoomada nabad iyo nolol marnaba ma ogolaanayso barbari aashaqo mudan rais wasaara afka bata ulaas malle war wasiirka ganacsiga maareey oo madow burca ka soo dhoofiyo muqdisho ka soo dejinayo rais wasaaru ma loog yahay mudartiina nin iib jeeg ogaynima oo mumko ogayn una war wasiir maareey Soomaaliland oo soo seemo wada madax banaan u dhigaya waa tuu yiri wax soo saarka dalka inaan dibadda u dhoofinaan rabnaaye dibadiima waxay noqoto inuu way ka soo dhoofiyo koofur keeno warada warshadaha Soomaaliland wax soo saarkoodu aad buu batay aye in dawladda loo dhoofiyana kaba marbaynaba arwaal la hoogaya burcamiya banaadir dibad u naqta hadana horta beela ma ogyo anshuur ma ka qaada aray anshuur beela bakaro ka qaada heboor ma ka qaada shib naga dhe warne ma yaa madwiinaaga kan lafta garan wasiiradii usmaaga aabi baarlamaanka horsheenay masbu dhumeen war Kenya jawaabti Soomaaliya siisay ma aqba shorta war waa qaldan tahay in xaaskaaga rabaa gabadhaadu kuma qano war Kenya waxay ka baqaysaa maxkamada caalamiga fagaareed inay ku ceebowdo marka soo seertay in badal loo fasax warkii hadda fagaara ku ceebowday warin macallin jaamacadeed Kenyaatiya wuxuu yiri Kenya Soomaaliya lama diriri karto sababtoo ah Kenya waxa ay leedahay ciidan iyo shacab Soomaaliya ayada dhan baa ciidana ya taas awalan hor ugu sheegna ma aqligay ka xaaran yihiin barambare mana buubi doonta baalkaaga bilaash kiu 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 war door kiu gurto rifaa ugu gol jeed way isin kiu kiu lamaayn qashin jeeshan rooyte waan ku gado haytan kaas ku dhahayaa maxaa keenay ka qaban kartaan anagoo qaad ka iska qaban keenay iska ma qaban karno hore waxa loo yiri khashin khaais wad la quba qaad koon la joojin waa qawanahay dadan nagarashna ma haysan anagoo qaadna isku dhaafna dhaaf ama ha dhaafin erto laga taga wir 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 war wax ku raa war yaa wax ku raa naga taga awalkeena la ha gudee